waa dadka deegaansada tuulada Burfuule oo ka kooban dhalinyaro haween culimo erole iyo ciidamo hubaysan kuwaas oo ka xun xariga jarnaal Sheego Axmed Cali oo ku xiran magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waa maalintii saddexaad oo xiriir ah oo ay cadeeda u taagan yihiin xurriyadda jarnaal Sheego Axmed Cali waxa ay ku dhawaaqeen dibadbaxayaasha ereyo ka dhan ah dowladda uu hoggaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qaar ka mid ah banaanbaxayaasha oo gacmaha ku sito qoryo, maqaro iyo faasas ayaa dareen hadlay. Hawaye nin nin iskiga aadi ma jirto anaga shaati dowl inaan nool soo gasto oo nool ugu maado mid la yeeli mayni midna aqbali mayni wallaahi wallaahi anaga haddaa qoriga xabad anaga dhammaato maqarka ayaan isku gala maqar maqar jareer waan isinay oon u nahay waa ciilo jirni hadda laakiin ciilka waa ka baxnay awoodi ilaahaa nasii awood weyn ilaahaa leh awoodaan lehnay sidaan jareer u nahay oo gobolaha shabeelaha jahor ugu shaqaynoono oona ugu dahay oo ugu dagaaltamayno waa arka doontiin amar boonasi faman ictada calaykum factaduu calay bimitli ma ictadaa calaykum buu yiri ilaa maxaa yeelay ciddi idinku xadgudubta ku xadgud buu yiri wuxuu idinku madalkiisa sameeya jeneraal haddii laga qabsa jeneraalaa qabsanaysa سوما ساس ساس كوتل مامي سحوي هدي او محي لي علم لا خفاش علم خفا لنا يساي هدي سياسه لا خف سياسه لا خف سنه يساي ما هما غري ما كو اوينا ومايا الهي مر هرو نفسحي كوني افر بقولي افرتن ايشن كورو الهي نفسحي يا بل لا صع لا صع حين تويد ان انا كفديو ها حين تويد اني كفديو ساعه لا بلاوني waxaan baan diyaar u ahay oo diyaar u nahay yarkeen iyo weenkeen in iska celin iscelisa ila meeshaan yaalo war jareer weyno waxaan idin sheegaa warkii furun joogow iikii maxay dhahan salig joogow war nimi hoos soo baxay gurihiin imaada hortii kaas lagu galay waana dulmi ilaahayna dulmi raali kama aha udur ato oo madluuman oo madulmino bi ilaahay ilaahay ninkii ku dulmi in la dulmiyo wixii saacadan ka bacdiye madaxweyne xasan sheekh haddii ninkaas labaatan iyo afar saac oo xirigaas ku sii jiro amba dhaawac ku aragna markii la soo deeyay ka dabadeed as adiga xasan shiiqe iyo ilaaxan wariyaa waxaan nin sheegaa shalay haddii joora mudaaharaad laga sameeyey wariyaad mid abgaaleya mid oo macnaa jaleec kale qori ma tuurin idigaa walaaliis wax badaynaysa taasi waa nasiib xumo taasi waa nasiib xumo walaalayaalow walaalayaalow waxaan idiin sheegaa xasan waa taqaaniin ani xasan wax baryi maayo xasan wixii jira waa ujeed yahay xasanoo ay soo wixi inay soo wacd aan maba rabo arrintan ka hadashid lianno haddii sheego waa shaksi annagoo dhan macnaa annagaa ka dambeyn kumanaan sheego aan u dhex nool soo wacad garti maa kan iima gadin manay soo siinan beeran ka tacbay beerlayaan ahay furinta hadda waxaan aaga soo tegi mana aadan xaggaada iga filinaysaay xaggaadan kusoo socda meel alaal meeshid ku sugundid ama ciidankaada ku sugiyin xaggaadan kusoo socday meeshii aan jiri waa ka soo tegay waxaa la yidhi aluguu dheedheelo dhimashaa karoon aluguu dheedheelo dhimashaa karoon waartii maalhilaa nabigaa nafwaayey walaalkiisa karoolo wadna weynaa walaalkiisa karoolo wadna weynaa waa khaalaga waaye waartin siyaasi jaamac cali maxamuud jaamac baarey oo ah siyaasiga isku dubaridka lahaa ayaa qudhiisa yiri haddii cadaalad waayno annaga waxa waaye dowlad oo dee dulmi iyo erabdaro iyo maxaladihii dad ku galayso annaga qaabaan ku garab istaagna madaxweyne ma hayno madaxweyne annaga codkaaga u baahan nahay mowqifkaada madaxweyne cadday haddii mowqifkaada madaxweyne uu cadaa waayo waxa waaye annaga tallaabaan qaadaynaa dadkan annagaa dhahoyno war jooga war nimiyaa jooga siyaasadda annagaa niga horeyno dowladda annagaa niga horeyno war nimiyaa jooga annagaa deegaanadooda iyo tuulooyinkooda iyo guryahooda annagaa ku celinoona madaxweyne
ما عندي سد حال جنرال كهرنجي هاي ماذا حويني هدي أفر إلى واتنك الساعة سوا الصعود هدي واحد لقى خبر وايو وحوي تلعب أو ده عن دولة دي مطلع قد من نقادين عن نجا دت كان الدولمية شاطق الدولة دي جيش نايين ماذا حويني تولوين كهوسي ماذا جوهر يمهداي أدا عن جين توليجا أي معلومات عن واحد كسرعنا يي بنام بحيو بس هرجيدو حرق الجرنال شيغو هو كو ابترسل قرنية الجرنال وينه راقا حسن عمر ورباهند الشبالي جوهر.